بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن وناكسن داو وديال هلكن واشب اللتيفي قدب دا وركان دين هين وحكام دا حكومة دا فدرال كا سوماليا وكل واغضي نتيجة دا امتحانات كا دوسية دا سارة قدوميها قولها قل كسارة او شاقين دالك وباهن هاي بدبادو دولة دا سوماليا او شاعسي كيساس هور لهو كوفيد 19 مدحونها جمهورية دا سوماليا وشيركو عسومة دا سد احمد حوين القبلات qaramada midoobo oo ka dhigtay xaalad halis ah oo ku soo wajahan dalal ay ku jirto Soomaaliya dibad bax looga soo horjeedo in ciidamada dawladda laga soo saaro gobolka Gedo ka dhacay Garbahaari qodobadaas iyo kuwa kale ayaa ku daawad doontaan warka habeen ee Shabelle TV u diyaar garoba faahfaahinta wararkaasi oo dhameystiran. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay dayman masakaar. Dayman masakaar wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaameyso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaameyso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. وهل قيمة دميس كرالي كاليسة تبانك بكوير اي اوغو سرعيسة مغالة دا مقدشو كو ايبسا بوك تيكيت اما كو ديك هوتيل ريما مسكار سيدو كالوحوكا فوغين دونا عداد اسكستو كا قبسان لها فيل كدير اي بانجية دا اي ان اد كاش عدانا قاواتو كديغا ديما مسكار وهل كاغا دقالة سيادو هاشا ديما مسكار بوغالان تكوغو دو اي اي بي اس بانج او كفورا اكون كانا دلبو ديما مسكار ama booqo www.ibosbank.com. Warkii oo dhan intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararka Shabelle TV. Haatanna ku soo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanka dawliga ah ee laga qaaday ardayda dugsiyada sare dhameysay sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020ka. Tirada guud ee ardayda imtixaanka sanadkan ku dhacday ayaa waxay ku badnaayeen ardayda wax ka baratay iskuulada gobolka Banaadir. Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaankii dugsiyada sare ee sanadkan ay qaaday wasaaradda, waxaana imtixaanka sanadkan u fariistay ku dhawaad 34,000 oo arday. Ardayda imtixaanka laga qaaday ayaa ku kala sugan deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo sanadkii labaad oo xiriira ardayda deegaanada Puntland aysan ka qayb galin imtixaanka midaysan ay dowladdu qaadayso. Munaasabad lagu shaacinayo imtixaanka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taa oo ay ka qayb galeen sihayaha xilka wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda. Waxaana munaasabadaasi lagu shaaciyay sidoo kale magacyada 100 arday ee ugu dhibcaha badan imtixaanka sanadkan. Tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fariisatay waxay gaarayaan 33,727 arday oo ku kala galay 114 xarumood oo caasimadda iyo gobollada dalka ku kala yaala. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,777. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,777. Waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8,550 oo u dhiganta 25.35%. Wiilasha imtixaanka u fariistay guud ahaan waa 25,117. Waxaa baastay 15,776 wiilal, 9,400 gabdhana way baaseen oo u dhiganta 73.91%. Waxaa hartay wiilasha 5,231 oo u dhiganta 24.9%. Gabdhaha waxaa haray 3,319 oo u dhiganta 26.9%. Guud ahaan ardayda dhacdana waa 8,550. Shaxda kala sarreynta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 1. Jubbaland
tirada ardayda waa 991 waxaa gudubtay 987 arday waxaa ku dhacay 4 arday oo u dhiganta 177% percentage-ka guud ahaan galmudug tirada ardayda waa 2020 oo imtixaanka u fariisatay waxaa gudubtay 987 arday waxaa ku dhacay 37 arday tirada guud ahaan oo ah 74.31% koonfur galbeed waxaa imtixaanka u fariistay 3,363 arday waxaa gudubtay 2,886 arday waxaa dhacday 477 percentagekana waa 71.18% dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa imtixaanka u fariistay 1,904 arday waxaa gudubtay 1,741 arday waxaa hartay 163 arday guud ahaan percentagekana waa 70.8% gobolka Banaadir imtixaanka waxaa u fariistay 25,449 arday waxaa gudubtay 17,576 arday waxaa ku dhacday 7,873 arday celceliska waxa uu ahaa 63.81% dowladda Soomaaliya ayaa muddo sanadaha ka shaqaynaysay midaynta imtixaanada dalka iyo manaahijta waxbarashada iyadoo gobollo badan oo ka tirsan waddanka aysan weli gaarin qorshahaasi gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo daahfuray kulankii uu maanta khudbadda ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland ee aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in dalku u baahan yahay badbaado Cabdi Xaashi ayaa tilmaamay inay tahay in la isku yimaado oo la wada hadlo wuxuuna intaas ku daray in loo baahan yahay in la isku tanaasulo si dalka loo badbaadiyo gudoomiyaha golaha aqalka sare wuxuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madow ka dalbaday isaga iyo danni inay u yeeraan inta siyaasadda shaqada ku leh lagana wada hadlo sidii dalka loo badbaadin lahaa sidoo kale wuxuu kula daarmay inaysan Muqdisho ka laaban ilaa halka Soomaaliya laga gaaro ummadda Soomaaliyeed ayuuna tilmaamay inay yihiin dad walaalo ah oo isjecel balse siyaasiyiinta ay kala qubqubayaan waxaan hadda ammaan u soo jeedinayaa Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne waqtiga ahaa oo shirka kolkii la tegay miiska dhigay madaxweynenimadii waxaan kaleena maanayaa waxaa jiray hadda dalkan siyaasaddii la soo maray USC ayaa qaybsantay oo laba noqotay oo mid waxay la baxday USC SNA midna waxay la baxday USC SSA shirka Addis Ababa heshiiska la gaaray oo aad u qiimeynaya waxa weeye 30 urbeeleed 15 bay ku noqdeen hal bay noqdeen 15 urur bay noqdeen shirka waa lagu heshiiyay si kooban hadaan u sheego qodobadii ka soo baxay waxa ka mid ah TNC in la sameeyo oo ka kooban 74 xubnood 18 gobolo min hal ah min saddex oo qof dumar tahay waa 54 iyo 15 urur oo min xubinaha waa 69 iyo magaalo madaxda Xamar oo 5 xubnood oo dheeri la siiyay 74 taas ka koobna waxa kale lagu heshiiyay in la sameeyo charter oo yaa sameynaya waxa la yiri 15 urur oo min 2 xubnood keena waa xubin siyaasi rugcada ah iyo xubin sharci yaqaana waa 30 iyo hal khabiir oo United Nations-ka ah oo sharci yaqaan 31 in la sameeyo laba gudina waa la sameeyay oo qaran guddi gobollada oo dhan taga oo sheega in la heshiiyay xabad joojin guud iyo wadajir lagu heshiiyay ka dhaadhiciya iyo mid loo diro Somaliland oo la yiraahdo maxaa tabanaysaan miiska soo saar dalkani shirkaas uu ku heshiiyey waxaan ka xumahay kabuunga nin la odhan jiray
أو United Nations كحافز كسياسة الجوبي أيه جنتن هاو أو مريكن ها أو يونيسوم تو مدحكاها إن إيش فشليان أولي بقى كابون كها نك فشلي قد السياسة ديت أو أتسابا كج الله واجا هولها ودي أيو ويري أو هوتيل كان ليلا هولا فنويري سويمة وان كجري ويقولوا واحد سمعيني سان شارتر كي وسيدان كو سمعيني نا شارتر كو سو ماها ان كي انت تي ان سي دا لديغو قد دي صدن ايا كو حمنو دو سيدا كو ايمان ايا لودي ويقولوا مايا واد سمعيني سان انيقيا كل انن عبد الله اللي ورنجري واد كباحاني هل كاسي كب اللي عبانتي خلاف كي عيديد ايا يونايتد نيشنز مركا شركاسي سجون هيرجرين بو بربوري وعا بربوري كابونغا وعا غانو كسر مدن مدح ويني وحن ليها دد كالصومالي دو ودد أولادي كمرد حيصو وولالو لكن واحد مودا إنك سياسين أياد مودا إنه إنو كالدقاتين إنو وحن ليها مانتا حمر أجوكتان هكتغينا إلا حلقي صوماليا أتسيو دجرة قودهان تين أنو قدقارو سيهايا وسيركا عافيماتكا يدريالكا بلشدة حكومة فدرالكا صوماليا مروفوسيا بيكر نور أيا وربحنتا مالينها يكوفي تساقالي طوبان كوشاكتيني فيرسكا كروناي كبوكسدين إلا سجال يكونتن قف وهرله تاسو ترد جود الدت كا كبوسد كرجي ساعة لبكون تضاب بقول سدد يساتن قف سياحي وسير كا عافيمات كا أيا برشاد سدوا كل جو بعضي إن لجود دالو كورتجا عذر كسل لوير يو سامين تو برشاد كوي لنا يو فيروس جل حسين أياك ورميسا سيهايا حلك وزيرك عافيماتك سوماليا مروو فوزيا بيكر نورو فافاهيني سيور بحنتا دمالين لها أهي كورونا فايرس أيا شعيسي كيساس هورلي والباطني آفرتي ساعي لسو دافي لغا ديوان قليي دالكا مروو فوزيا بيكر نورا يا وربحنتا دكو شكتي إن لديوان قليي لا كنتن يلا بحار دودو كوفيد 19 كواسي ولغا هلاي دادكا كالجوغا سومالي لان بوتلان جوبلان يوغب الكبنا دير diwaan gelinta cusub ayaa tirada guud ee dadka laga helay xanuunka ka dhigaysa ilaa 3362 bukaanada 38 kamida waa rag 14 kamidana waa dumar sida lagu sheegay warbixinta sidoo kale ku simaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xustay in fayraska corona ka bogsadeen ilaa 159 qof oo cusub taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa 2738 Soomaaliya ayaa kamida dalalka haatan kasoo kabanaya cudurka faafa ee coronavirus kuwaasi oo saameeyay wadamo badan oo ku yaala caalamka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa shir ku xusumaya saddex madaxweyne maamul goboleed warar uu kalsoonaan karo oo heshay shabeelle ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu casuumaad rasmi ah u diri doono madaxweynayaasha dowlad goboleedada galmudug hir shabeelle iyo koonfur galbeedse ay ugu soo biiraan shirka wadatashiga muqdisho sakariye axmed muuse carab ayaa si aan baqadaya saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka gaar ahaan madaxda maamulada galmudug hir shabeelle iyo sidoo kale koonfur galbeed si ay u yeeshaan kulan wadatashi ah oo ka dhici doona magaalada muqdisho kulankaasi la sheegay inuu ku baaqay madaxweyne farmaajo ayaa ka mid noqonaya kulamo isxilxiga ah oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka waxaase jira tabashooyin ay qabaan maamulada Puntland iyo Jubaland taasi oo ku aadan in aysan ku qanacsaneen qodobada qaar ee ka soo baxay shirkii dhusmareeb 3 aadan oo xirsi wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Jubaland oo wareysi siinayay shabeelle ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la tixgeliyo heshiiskii dhusmareeb 3 isla markaana laga digtoonaado in la aqbalo rabitaanka madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland wasiirkii hore ee qorsheynta Jubaland ayaa tilmaamay in wax badan la kulmi karo balse lagu maarmaan ay tahay in waxyaabaha laga wada hadlayo ay sal u noqdaan hirgelinta
iyo ku shaqeynta heshiiskii dhusamareeb saddex oo waqti iyo maskax intuba la geliyey. Toban goor baa la isu imaan karaa, wejiyo badanna waa la marti qaadi karaa, xisbiyada siyaasadda waa la soo gelin karaa meesha. Waana khasabtay in xisbiyada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxo dhan inay arrinta waxaan baay in la yiraahdo inay aqbalaan oo maxaan ku irahdaa laga iibiyo khasab weeye. Laakiin waxaa laga wada hadlaya frame go-aan waaye oo la yaqaan principles of dhusamareebtary agreements yaa lagu dul shaqaynayaa oo laga dhaqaaqaya. Marka ciddii rabtaa shirka ha timaado, ciddii rabtaa shir jaraa'id banaanka ha ku qabato, ciddii rabtaa basegeeda waxay rabtaa ha u sheegto, waxa laga shirayo oo laga wada hadlaya waxa weeye dhusamareeb agreement, dhusamareebtary agreement, waxyaabihii la isku raacay sidii loo fulin lahaa. Horey baa loo socdaa, waa tareen dhaqaaqay oo inta la fuulay lagu dhex shaqaynayo wey. Marka ciddii dhexda kasoo fuulaysa iyada og, madaxweynuhuna inuu martiqaada dowlad goboleedyada dee xaqna waa u leeyahay in badanna waa lagu dirqinayo oo dowlad goboleedyada la tashaan lahaa. Hadda aqalka sare oo kale markii uu shaqada iska saarayay waa markii ay dhaheen dowlad goboleedyada halagala hadlo doorashooyinka qaranka, doorashooyinka qaranka dowlad goboleedyada halaga hadlo markay dhaheen aqalka sare iyagaa meesha iska saaray. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland kuwaasi oo u yimid caasimadda in ay kulan wada tashi la qaataan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo sida ugu habboon ee loo wajihi karo, inkastoo kulankaasi ay ku horgudboon yihiin caqabado ka yimid dhanka Jubbaland oo la xiriira ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo uu madaxweynaha Jubbaland shardi kaga dhigay qabsoomidda shirka wada tashiga ah in lagu soo daro ajandayaasha looga hadli doono shirka. Waxaase haatan soconaya dadaallo lagu xalinayo arrintaasi. Markaana garbahaare, dibadbaxa looga soo horjeedo in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo ayaa maanta ka dhacay magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxay dowladda federaalka ka dalbaday in ciidamada dowladda ee hadda ku sugan gobolka aan laga saarin. Mowlid Geelwaaq ayaa warkan inooga soo diray Gedo. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo sharuudda uu Axmed Madooba ku doonayo in gobolka Gedo gacantiisa dib loogu celiyo ayaa maanta ka dhacay magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo, waxaana dibadbaxa dhigayay dadweynaha magaalada oo aad uga caraysan arrimaha Axmed Madooba uu ku doonayo in gobolka maamulkiisa la hoos geeyo lana baajiyo shirarka la doonayo in Garbahaare lagu qabto lana saaro ciidamada dowladda gobolka ka jooga iyo xuduudaha. Waxaana goobtii dibadbaxa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha banaanbaxan dhigayay uu ka dhigo ciidamada Soomaaliyeed, Soomaaliya meel alla meeshay doonto inay xor u tahay baan anagu aaminsannahay. Sharciga aan haysanana waa kaas in laga qaadana raalli kama nihin. Haddii laga qaado Kenya la soo dejiyo, ciidanka Soomaaliyeedna ha la raro, weeye Axmed barnaamijka uu ka hadlayo annagu marna ma qaadan doono barnaamijka asaga, raallina kama nihin. Cidna naguma qasbi karto Axmed Madoobe, cidna naguma qasbi karto. Farmaajo aan ugu qasbi karin niman in maadeere ay yihiin oo Nairobi ku soo heshiiyeen baan ugu qasbi karin. Waxaasoo dhan wax noo yaalla maaha. Farmaajo aan hadda hadduu noo keenaana ka yeelin Axmed asagoo gamban naageed xiran hadduu noo imaado waxaan ka yeelinayn annaga noo taalla. Laakiin inta hadda uu meelaha rafanahayo kalna waxaa ila yaab leh dadka ka dhagaysanahayo ciidamada qaranka la soo qaado. War ciidamada qaranka dalka ayagaa xukumo, ilaa xuduudda Kenya aan leenahay ayagaa xukumo. Kismaayo bad iyo birin iyo cur dowladda xukunto. Waxaana sibdaraa nin asaga meeshu ka yimid ugu dambaysay kuwa dariska ahaana dhib nagu qabin, oo markii ciidamadaasu tageen ay xasileen kuwa degan baan dhib nagu qabin. Waxa la leeyahay ciidamo dad baa qaxay, ma aana qaxin shacabka annagaa ka warqabno. Wax ka qaxay Gedo oo ciidamadaasu qaxiyeen ma jirto. War waxaan leenahay ma yeelayno ciidamada Soomaaliya ha la wada qaado, ha la wada bixiyo, meeshii la geynhayana ha la geeyo. Kuwa Gedo waxay ku gowracan yihiin ciidamada kale oo maamul goboleedyada joogo oo Muqdisho joogo ayay ku gowracan yihiin. Ma yeelayna ha la bixiyo, ma yeelayna ha la bixiyo, ma yeelayno. Muxuu ahaytay Axmed Madooba meeraysigu u wado? Waxaa qodobka saddexaad ah ninka qaramada midoobay u joogo. Banaanbaxan wuxuu ahaa banaanbax weyn oo toddobada degmo oo Gedaba ka socdo, ma ahan Garbahaare bas ah, waa banaanbax dadkan waxay ka gilgisheen oo ay maqleen ay ka banaanbaxayaan. Waxay ka banaanbaxayaan waxa weeye
وركسوا يا أحمد مذوب أحمد مذوب أنا ومحانو قبنا إنه ضعيف ما بأن الأوين إنه مدحوينه جاي وشو نكل إلى هذا فرماش أحمد مذوب أنا كنا قط ضبوا وضو كلنا ولبس نانسية كلنا وسعلي كلنا جل عنا لدها تضبط دقمة ما ده بنان أو حرة أو أحمد مذوب أنا قانون أو أن ربين بعنا وحوي إذا ما ده الصومالي أو جل حدود هذا لك يعني أو الغرة يستي أو الغرة يستي كان يضطك جميس يكون يستي حدود يكون يبيسي والقادة هيا أحمد مذوب وركس اللي جاله هيا وحن أنا جيلين أي وحن أقبلين من waxaan diinay weeye ma yeelayno warkaas war sax ana hal laga soo bixiyo waa birigina aan ku darsado taas ayada anaga dadka ah oo joogo axmed maxkamad baan la sugeynaa ma dooneyno nama xukumo ciidamada Soomaaliya le waan diinay axmed waxaan leenahay xilligi daaniski maxkamada lagu helo allah na gaarsiyo madaxweyne noomatiid nama xukuntid gabagabadii waxaa dadkii banaanbaxa dhigayay goobta kula hadlay oo soo gunaanaday banaanbaxa gudoomiye ku xigeenka ahna ku simaha gudoomiyaha degmada cabdi barre dhagay soomaaliya ha israacdo shacabka afkaartiisa buu ka hadlay muhiimadda soomaalida ama maarka caalamka waa shacabka afkaartiisa waaye taas waa saas midda kale arinta axmed uu leeyahay ciidamada laga soo qaado gobolka gado waad ogtiin ciidamada gobolka gado guud ahaan toddobadiisa degmo xor weeye waxaana xoreeyay ciidanka dowladda federaalka ee soomaaliya waxay halganka ka soo qaadeen doolow ilaa iyo waxay ku tageen meesha la yidhaahdo baar dheere waad ogtihiin jubbaland meel ay qabatay iyo tuulo ay qabatay ma aysan jirin axmedna waad ogtihiin nidaamka axmed waad ogtihiin gobolkan jubbada dhexe oo dadka shacabka hoos soomaaliyeed ee degan yihiin oo walaalahana ah wuxuu ka dhigtay difaac oo shabaab isaga sheer kula galay ciidamada gadaha laga soo qaaday inuu leeyahay sidaasoo kale in gadana shabaab uu qabsado asla kismaayo uu fadhiya arrinta ayada arrin marka la yeelayo ma aha waxaa weeye jubbaland mar buu qalday gobolka gada mar buu qalday mar labaad nama qaldi karo insha allahu tacaala in gada shabaab dib loogu ugu soo noqdona ma yeelayno ciidamada dowladda federaalka ayagaa dalka xoreeyay ayagaana dalka iskale dowladdeena wakiilka ah arrintaas marka waxaan rabnaa dowladda ugu baaqaynaa arrintaas mawliid jaamac faarax mawliid galwaaq warbaahinta shabeelle magaalada garbahaaray ee xarunta gobolka gedo ugu dambeyntiina xogaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa shaaca ka qaaday in xaalad halis ah oo macluul ah ay ku soo wajahan tahay dalalka ku jirta Soomaaliya isagoo ka digay xaaladdaasi Guterres ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay u sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago xaaladda bini'aadnimo ay ku soo wajahan dalalka Burkina Faso, Afghanistan iyo Soomaaliya. Xaaladda waxay uga sii daraysaa waddan ka waddan halka shacabka ay dilayaan kooxaha hubeysan waddamadan halista ugu jira musiibadaas bini'aadnimo waa kuwa ugu sarreeya cunyarida qiimeynta 2020-ka. Xalka wuxuu ku jiraa in tallaabo la qaado ayuu yiri Antonio Guterres. Sidoo kale xogaha guud ee qaramada midoobay ayaa tilmaamay in dalalka Nigeria, Yemen, South Sudan iyo Congo ay si toos ah ugu jiraan haliso macquul ay ugu weyn tahay cunno yari baahsan isla markaana wuxuu ku baaqay in tallaabo degdeg ah la qaado ugu dambeyn Antonio Guterres ayaa carabka wuxuu ku dhuftay in xaaladda cunno yari ee ka jirta dalalka Afrika uu sabab u yahay cudurka halista ah ee coronavirus oo saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka oo dhan gudaan daawadayaal warkii aad kala socoteen Shabeelle TV xilligan waa naga intaa waxaa idiin warramayey anigoo ah Cabdullaahi Cismaan Cadaani warkankiisa xigeentaan ku kulmi doono nabadgelyo. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba, ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis, ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka, ku hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho, ku iibso buug, tikid ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu ka fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad cash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank.
oo ka fura akoon kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.